mana? Salah, arai. Guys, all you want to see. Suddenly piece yourself back together now. What's your vision? Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabtu mau ini salam kerok sedua. Waniku Abdullah Umar. Mantan wa ijid aku lebih Syekh Abdullah ya Abdullah Umar menjerta. Id mubarak, id mubarak, id mubarak. Hadan kul li baha soo baxnay na salaad kuna kadibna meelaha wax qacuna markii la socday maato isla ciidaysanayn asxaabta oo marka la soo socda dhammaan. hadda magaalada socona ina soo ciidaysana taqdirma hadana waxa socona meel la dhaaf fantasy laan fantasy la kulliba qofki degan hagaarkan oo kala nin way yaqaan qofkanan aqoonin ma iska barto chala meesha xogaal iska soo joogtisana garantina sax xusuusanina soo budbudina soo budbudina maanta ciid waaya mahala ciidaysto marka saxabtana ma ila socda la socda baina ya fantasy laan meeshaana tan ahayd meesha wax kaliya jira waxa tahay qayb walba waxa loo dhisaa sidii wadamo gooni ama qaarado gooni hadda inta waa qaabka xoog dhisata jeenaha kale waa la xaafad camal oo adi sida qaabka jeenaha kale oo wada dhisan waxyaabaha cuntooyinkooda hidiyaha dhaqanka waxyaabahooda ka helaysaa ila socod asxaabteed ila socod dhammaan qaybtaan waa qaybta afrikaanta tolkeena tolkeena Gracias.
مع السلامة. ألو والله بكرك.
gargaal kuma jira wartay ma leeyin kala arag la ilaaha illallah asal aanu waxa lagu daray sid gal kuma akhali ma la magalo amaana si ana inta taagan oo la kuuno hadda kasoo tagay manood ay balay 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 la ilaaha illallah balay socsi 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 manooli la ilaaha illallah la ilaaha illallah waxa kili afkuwa wa shaadanka goorme diweysa yaa xasuusta filinka hadana waxaan fiirsaa filinka final destination filinka dhahay oo geedaha kuku aya ma aragteen asxaabe filinkaasa maskaxda ku soo noqona iyo waxyaabaha arkay geedo soo go'aan waxaasna mar dubka ma ugu dhici doontaa ama meel ku dhici doontaa aniga adduunka ugu necbaa laakiin waa lee qasbay waa lee qasbay wallahi ma kori lahayn weligeygana ma jeclaynaa meelahan imada adduun war jaranjarada caadiga dhibi ugu ahanay jaranjarada balakoonka istaagi kareene مركز حالة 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 في جوج المشهد بينا هتيو في جوج قاعد بينا هكا بقينا أنا كي لا منينا لا يصير تحب في كي نكمتي غراب هدي أدنى شكيت مع أوبات في جوج يار بدن أنا نقلوا ذا كي نكمتي في غراب إن شاء الله هالما لا سفي عنا بدو دونا مركز لا صار لا صار لا صار أنا قاعد عبد الله عمر وينو في جوج في جوج دمبا حالة لا يا هاي عيد مبارك لا صار باي مركز